بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الحديث الثالث عشر أحبتي في الله. waxaan ku soo jirnay kitaabkeena islaaxul mujtamac. waxaanu soo gaarnay darsiga lixaad ee kitaabkeena. waxa uu ka bilaaban doonaa xadiidka 17. can abi hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, allah ka raali noqday, can innabiyi nabigana uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, qaala nabiga inuu yidhi: 7 7 qole yudiluhum allahu tacaalaa, ilaahay baa u haraynayo sarreeye, fii dillihi harkiisi buu u haraynayaa, yowma maalin laa dilla har uusan jirin ilaa dilluhu eebba harkiisi maahine. kow, imaamun imaam weeyo caadilun cadlun oo caadil ah, cadaalad wax ku maamulay. 2, wa shaabun waa nin dhallinyaro ahoo nasha-a ku koray fii cibaadati allah, fii cibaadati illaah, cibaadada alla ku koray. 3, wa rajulun nin weeye qalbuhu qalbigiisa mucallaqun lagu qufulo lagu xiray bilmasaajidi masaajid. 4, wa rajulaani waa 2 nin oo taxaabaa isjeclaaday fillaahi ilaahay daraaddiisa, ijtamaca ku kulmay jaceylkaasi calayhi ilaahay dushiisa isku jecel yihiin, wa tafaraqaa calayhi kuna kala tagay. 5, wa rajulun waa nin oo dacatu ay u yeedhay imra'atun haween, haweentaasoo daatu mansabin darajo iyo wa jamaalin qurux u saaxiib ah. faqaala yidhi: innii anigu akhaafu allah, ilaahay baan ka baqayaa. 6, wa rajulun waa nin oo tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin sadaqo, fa akhfaahaa kadibna sadaqadii qariyey, xataa laa taclama jeerayna ogaanin shimaaluhu bidixdiisu maa tunfiqu waxay bixinayso yamiinuhu midigtiisa aynan ogaan. 7, wa rajulun waa nin oo dakara allaaha ilaahay xusay, khaaliyan xaal uu yahay mid keligii ah, oo fafaadad ay shubantay caynaahu labadiisa indhood ilmo ay la shubantay. axibatii fillaah, waxaa weeye kitaabkan axaadiista uu sheekha ku soo aruuriyey waa axaadiis mujtamaca anfacayso, waxa xunna ka reebayso, waxa xun iyo fisqiga iyo qashinkana ka reebayso, waxa wanaagsanna farayso. xadiiskani nabigu wuxuu noogu sheegay 7 qolo oo carshuraxmaan harsanayo. 7daasi waad ogtihiin oo maalinka qiyaamo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qoracdi baa la soo dhoween, dadkii waxaa lasoo kulminaya iyagoo kabala-aana, iyagoo qaawan, iyagoo sidii hooyadood ku dhashay oon gudnayn ayaa bannaan la isugu keenaya. rag iyo dumar baa lasoo kulminaya, qoracdii baa lasoo dhoweynayaa, ninba inta dembigiisa uu ahaa buu dhididkiisa u gaarayaa. maalinkaasi duruufta adag ay jirto, oo xitaa ambiyadii sallim ilaahu nafteydii ay leeyihiin, dad waxaa jira carshuraxmaan iska harsanayo oo waxaasba filin ahaan isaga daawanayo, dhibaatadaas ka badbaadayaa jiro. ilaahay subxaana wa tacaala inugu daree, bal 7dan ruux iska fiiri inaad ku jirto in kale. 7da nabigu wuxuu yidhi midka koowaad waa imaam caadil ah, imaam caadil ah oo shacabkii ilaah subxaanahu wa tacaala uu mas-uul ooga dhigay cadaalad ku maamulay. imaamnimadaasi waxay noqon kartaa jagooyinka noocyadoodii kala bedelan oo dhan. imaamka weyne madaxweynaha muslimiinta kasoo bilow, wasiirada kusoo xiji, hoos u soo dhaadhac, culimmadii ku dar, haweenkii iyo hooyooyinkii naftooda ku dar, qof kasta oo mas-uul meel ka ah ayaa imaam soo gelayo. kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. imaamkan haddii loola jeedo imaamkii weynaaye madaxweynaha muslimiinta haddii loola jeeda, haweenku kuma jiraan, haweenku madax ma noqon karaan. nabigaa u diiday calayhi salaatu wasalaam: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'ah. xadiis saxiixa weeye, bukhaari iyo keyrkiisaba ku soo arooray. qole guulaysan maayaan, mas-uul ka dhigtay buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haween u dhiibtay xilkooda. idan jagada ugu sarreysay mas-uuliyadda ah ee muslimiinta hogaamintoodii sara, sida madaxweynaha oo kale,
muxuu ahaay qaadi oo kale iyo wixii lamid ah haweenku ma noqon karaan. ama jogooyinka yaryar dood baa ka jirto, iyaguna waxaa fiican inay bannaanka ka joogaan. haddii loola jeedayo hooyo mas-uul weeye oo markaasi madaxweyne weeye oo reerkeedii bay madax ka tahay, ilmaheedii bay madax u tahay, gurigeedii bay mas-uul ka tahay, taasi way soo gelaysaa hadday cadaalad ku maamusho. qof kasta aabbaha waa mas-uul oo reerkiisii uu mas-uul ka yahay, macallinku waa mas-uul oo ardadiisii uu mas-uul ka yahay, sheekhu waa mas-uul oo xirtiisii uu mas-uul ka yahay. yacnii mas-uuliyadda oo dhan baa soo gelayso. qofka marka xil inta loo dhiibaa cadaalad ku maamulo, carshuraxmaan buu harsanaya. qolada labaad nabigu wuxuu yidhi waa qof dhallinyaro ah. halqabsigu rag baa lagu halqabsanaya, laakiin dumarkana way ku jiraan ogow. waa qof dhallinyaro ah, rag iyo dumar midkuu doono ha ahaadee, ku barbaaray cibaadada allah subxaanahu wa tacaala. xilliga qofku dhallinyarada yahay wax badan oo dawaaci ah oo ku qasbayaa jira inuu qofka xumaan sameeyo. shahwadiisibaa zaa'id ah, caqligiisibaa yar, garaadkiisibaa yar, diintiisibaa yar. xilliga uu dhallinyarada yahay waxaa la yidhi dhallinyaradu intay geed ka boodday tale ka boodda, khalad badan baa ka dhici karo. xilliguu dhallinyarada ahaa hadduu is-ilaaliyey oo daacada alle uu isku ilaaliyo uu ku barbaaray, qofkaasi wuxuu muteestay in carshuraxmaan uu harsado. xadiis kalena nabigu wuxuu noogu sheegay qofka ilaah subxaanahu wa tacaala marka uu yaraa daacadiisa uu waafajiyo ku barbaaray daacada alle, markuu weynaadana ilaahay baa xifdin subxaanahu wa tacaala. man shaba calaa shayin shaaba caleyh bay dhahaan. qofka shay ku barbaaray waa uu ku duqoobaa. wixii dhallinyaronimadaada aad ku kortay inta badan waxay u badantahay inaad ku cirowdo ood ku duqowdo ood ku dhimato. sidaa daraaddeeda ninkan dhallinyarada isagana xaq wuxuu u yeeshay, maadaama shahwadiisa iyo naftiisa uu ka adkaaday, xilligii ugu darneed uu ka adkaado meel uu iska saaray, in carshuraxmaan uu harsado. rag iyo dumarna waa isku mid, daacada ilaahay oo lagu kora jannadaasaa lagu helaya. qolada saddexaad nabi wuxuu ku sheegay qof qalbigiisa masjidka uu ku xiran yahay. 5 salaadoodba masjidka laga wayni mahayo. awey hebel masjidkuu jiraa, awey heblaayo masjidkay jirtaa, qalbigiisa masjidkuu ku xiran yahay, masjidkuu jecel yahay inuu diinta kusoo barto, inuu kusoo cibaadeysto. nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis kale uu ku leeyahay masaajidu waa dhulka eebba subxaanahu wa tacaala meesha uu ugu jecel yahay waa masaajid. waxa uu ugu nacban yahay ilaahay dhulka ilaahayna waa dhulka suuqa ah, meelaha suuqaqa waa meelaha qaylada badan oo qajajacda badan oo buuqa ilaahay badan aan lagu xusin. marka ninkani dhulka eebba meeshuu ilaahay ugu jeclaado qalbigiisa ku xiran yahay, isagana ahlu janno weeye. inamaa yacmuru masaajid allah man aamana billaahi walyowmi alaakhir. ilaahay wuxuu leey masaajida alla waxaa un camiro dadka allah rumeeyey, aakhara rumeeyey, cid a ilaahay aan ahayn aan ka cabsanaynin. marka qalbigaadu masjidka ku xirnaado bidaaca jannaa lagu gelaya. qolada kale ilaahay wuxuu noo sheegay rasuulkiisa 2 ruux oo ilaahay dartiisa isku jeclaaday, jaceylkaasayna ku kulmeen, wayna ku kala dhinteen. way ku kala tageenoo way ku kala safreen, ama way ku kala dhinteen, ama way ku kala waasheen, ama way ku kala fogaadeen, jannay gelaya. alxubu fillaah waalbugdu fillaah. ilaahay dartiisoo la isu jeclaado jannadaasa lagu mutaysanaya. aakhare marka la tago ilahay wuxuu oranaya aaway kuwa darteeda isku jeclaa, aaway kuwa darteeda isku soo booqan jiray, aaway kuwa darteeda isku xiriirin jiray. maanta oo qoraxdu ay soo dhawaato carshigayda maahina hoos kale uusan jirin, carshigeedan haraynayaa u dhahaya allah subxaanahu wa tacaala. taas marka waxaa laga qaadanayaa ilaahay dartiisoo la isku jeclaado waa darajo iyo mansilo iyo manqabo aada u sarreysa. waxaad jeclaanaysa allah dartiisa u jeclaaw, waxaad nacaysana allah dartiisa u nac. qofkaad jeclaanayso ha ku jeclaanin qabiil iyo ree hebel baan isku nahay, isku deegaan baan nahay, isku urur baan nahay, waxbaa isku shaqaan nahay hadhihin. qofkaad jeclaanaysa allah dartiisa u jeclaaw. diintaan ku jeclaaday, allah dartiisaan u jeclaaday, khalaas ree hebel iyo ree qansaxmay. qolada kale waa nin ay haween u yeedhay, haweentaasoo tii 100 geela laga bixinaya ah.
gabar qalanjo ah oo qolo aada iyo aada qoladii loo doondoonayay ugu sharafta badnaa ee ree ugaas ka dhalatay, quruxna uu saaxiibaho qalanjo ah ayaa xumaan ugu yeertay. jaanis weeye kaale ka faa'iidaysay tiri. markaasuu yidhi innii akhaafu allah, ilaahay baan ka cabsanaya. hadda gabar baa nin u yeertaa la yidhi, haddii dhinac dhanka kale haddana waa lamid. gabar baa waxaa u yeeray nin aada u qurux badan oo nin halyeey ah, xumaan buu ugu yeeray. kadibna waxay tiri ilaahay baan ka cabsanaya. waa isku mid. hadday gabadha dhahda ilaahay baan ka baqayaa iyo hadduu ninkii yidhah ilaahay baan ka baqaya, labada dhinac waa isku mid. ahlu janno qoladaas iyagana meelaan laga noqon karin ayay ka noqdeen. abaalgudkoodu jannow, abaalgudkoodu janno wey, carshuraxmaan inay harsadaan, maadaamo shahwadii haysay kuleelkeeda iyo muxuu ahaaye gabadhii quruxda badneed, ninkii quruxda badnaa iyo howlihii isku callaqnaa shaydaanku uu ku qalqaalinayay ay diideen oy dhaheen ilaah dartiisi baan u joojinay. ahlu janno wey. nabigu wuxuu nooga warramay calayhi salaatu wasalaam gabar qisadeeda. saddexdii nina godka galay waxaa ka mid ahaa nin. nabiga sal alla ly slam wuxuu yidhi 3 nin baa intay safar aadeen bay god intay galeen ayuu dhagaxii riddii ay ka galeen uu ka xiray. markaasay dhaheen wax noo jeedo oo naga qaada dhagaxan ma ahan, ma jiro. ilaah baan arkaya, ilaah aan barino. nin walba wuxuu soo sameeyey wax ugu khayrka badan ilaah ha ku baryo. kii ugu horreeyey baa hadlo wuxuu yidhi 2 waalidoon baari u ahay baa jiray, qisada waan soo aruurinayaa. ilaahayow habeen baa geela iyo xooli intay ila fogaadeen daaqoodii baan xilli dambe imaaday iyagoo hurdayo. kadibna caanihii baan soo listay iyagoo hurdaan u imid. caanihii saan kor ugu hayo waalidiinta u dul taagnaaba waagii igu baryay buu yidhi. ilaa waa ka baryaan dul taagnaa, ciyaalkaydii iyo haweenkii igu ooyahayaan iyagoo gaajaysan. cid kale waxba maana siinin ilaa waalidkaydii aan siiyey markuu waaga baryay ay soo kaceen. ilaahu baarinimo darteed aan waalid baaru haddaan sidaa u yeelay, ilaahu dhagax naga qaad buu yidhi. hal qeyb baa furantay buu yidhi nabiga sala alla ly slam. ninkii labaad baa la soo gaaro wuxuu yidhi ilaahayow anigu gabaraan ilmo adeernahay oo qurux badan baa jirtay, xumaan baan ka doono way i diiday. kadibna waa dambe duruufii dhibaataa gabadhii ku dhacday, iyadoo qaraabadoon bay ii timid. markaasaan dhahay xumaantii waagii aad ii diiday, haddaad ii ogolaato waa ku siinaya waxaad u baahan tahay. gabadhii duruufa haysay way ogolaatay. kadib wuxuu leeyay gabadhii markaan ka sara maray oo meelaan laga noqon karin aan gaaray ayay tiri ni oo ilaahay ka cabso, i guurso, ilaahay ka cabso, zinadan jooji. wadnihii baa istaagay buu yidhi. gabadhii waa ka noqday, hantideediina waa sii dharkaada xiraan dhahay anoona xumaan ku samaynin. ilaahayow dartaada haddaan gabadhaas ooga tagay, ilaahu dhagaxa naga fayd. dhagaxii waa laga fayday qeyb labaad. kan saddexaadna qolaan shaqaaleysuu yidhi. shaqadii markay ii dhameeyeen xaqooda siininbaa xaqiiya soo diiday. kadib wuu iska tagayo wuu ka xanaaqay. waa damba xoolihii anigoo u barbaariyey oo lo iyo geel iyo ari ka tabcay buu ii soo noqday isagoo kistiis yara doonanhayo. markaasaan dhahay loodan iyo geelan iyo arigan yaacayo xoolahaadii waagi aad ka tagtay way qaado. markaasuu yidhi maigu ciyaaraysaa? kugu ciyaari maya, qaado. sidii baan ku siiyey. xaq bini aadan iska ilaalin aan iska ilaalina ilaah haddaan sidaa u yeelay dhagaxa naga fay. dhagaxii uu ka furmay buu nabiga sal ly slam. almuhim gabadhii buu xumaantii ka diiday. ahlu janno wey isna. kan kale waa qof sadaqa bixiyey. sadaqadii buu qariyey ilaa midigtiisa waxa ay bixinayso bidixdu aynan ogaan. macnaheedu mar walba labadaada gacmood way isogyihiin waxaad bixinaysee. waxaa laga wadaa haddii uu jiri lahaa qof dhanka bidix ka fadhiyaay, midigtiisa waxay bixinaysa ma arki lahayn baa laga wadaa. aada buu u qariyaa laga wadaa. sadaqadana jannaa lagu galaa. maalinkaas qoraxda la joogo qofka sadaqa la baxay geed baa inta ilaahay oga dhiga ayuu sadaqadiisa harsan doonaa. aad baa loogu baahan yahay. hadda dadkeenu ka dhalanay abaaraa baabi'inhayo, bil ramadaan baa soo gelayso. sadaqadayaan loo dayma darnaanin. nin walba isku day inta karaankaada inaad caawiso ogoonta rafaadsan, abaaraha iyo colaada iyo fatahaadaha iyo dhibaatooyinka isugu darsameen. nin walba inta karaankiisa ka warqabo. sadaqadaas jannaa lagu gala. sadaqadana waxaa aada u fiican midda la qariyey. in tubdu sadaqaati fa nicimmaa hi wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayru lakum bilahi leh. sadaqada haddaad muujisaan sidaasaa nicmo leh. haddaad qarisaan uun masaakiinta aad u laabtaan iyo dadka duruufaysanna sidaasaa kheyr badan.
haddii sadaqada aad rabto inaad dadka ku dhiirageliso war anigu intaasaan bixiye waxa lagu soo daro in lagugu dayda aad doonaysaa inaad muujisaa kheyr badan. haddii laakiin in lagugu daydo iyo dad kugu dayana ayna jirin inaad qarisaa kheyr badan. wuxuu nabiga sheegay qof ilaahay xusay isagoo keligii ah dabadeedna ilmeeyey ilinta soo dhaaftay. waxaa la yidhi qofka markastoo ilaah dartiisa uu u ooyahay ajri baa la siinayaa, carshigana uu harsanayaa. waxa khaaliyan loogu xiray inta badan oohinta waa la iska keeni karaa. dad baa jiro markay dadka la joogaan owliye iska dhigahayo ooyahayo oo qur-aanka markuu akhrina ilmada soo dhaafayso oo oohin aan waxba akhrin karin. markuu keligiis yahayna shaydaan aho muxuu ahay aan ooyahayn. oohinta marka iska kakeenka ah ee istutuska ah hore baan usoo marnay, taas way midda la diidan yahay. qofkan isagoo keligiisa hadduu ooyey macnaheedu waxaa weye ilaahay dartiisa u ooyey, lianna ciduu istusahayo oo ha ku aragto uu leeyahay ma jirto. wa jaa-uu abaahum cishaan yakuun, nebi yuusuf walaaladiis markuu eebbe ka hadlayay intay wiilka ceel kusoo rideen yo xilli cishaa bay imaadeen iyagoo ooyahay. oohintaas ma oohin dar alla ah? may, ilaa wiilka kasbay ceel kugu soo rideen. oohin iska kakeen ah oy odayga aabbahood yacquub ku qancinayaan bay ahayd. wa jaa-uu abaahum cishaan yakuun, taasoo kalea jirto. marka dad is ooysinayaa jiro, midaasi maahan mid laga hadlayo. keligiis weeye, qol buu isku soo xiray, mugdi waaye, waa oynahaya. maxaa ka keenay ooyintaas? allah baa ka keenay, ilaah dartiisa. macnihii kooban xadiisku waa intaas. sifaadkana marka iska fiil. 7 7 qole yudiluhum allaahu, ilaahay baa u hooseynayo, tacaala ilaahay sareeye, fii dilihi carshigiisa hooskiisi buu ilaahay u hoosinaya. yowma maalin laa dilla hoos i har uusan jirin ilaa diluhu, alla carshigiisii hooskiisi maahine. kow imaamun madaxweyne weeye, cadlun cadaalad dadka ku maamulay, xoolahooda aan cunin, aan dhicin, aan dilin, aan baabi'inin, iska ilaaliyey. 2 washaabun waa qof dhalinyaro ah, nasha-a ku barbaaray fii cibaadati illaah, alla cibaadadiisa buu ku koray. cibaadada alla inuu ku dadaalo, naftaada oga caadayeen. kan 3 warajulun qof wey, gabarna waa lamid, qalbuhu qalbigiisa mucallaqun uu ku xiran yahay filmasaajidi masaajid, inuu kusoo cibaadaystaa uu masjidka qalbigiisa ugu xiran yahay. amaa inuu wax ka soo xado, inuu qarxiyo, inuu baabi'iyo dadka masjidka ku tukanayo, inuu soo dhaco, inuu soo jaajuus hadduu u galay cadaab buu ku mutaysanaya. warajulaani waa 2 nin, kan kale waa 2 qof baa laga wadaa, rag iyo dumar waxay doonaan ha ahdaan. taxaabbaa isjeclaaday fillaah, ilaahay dartiisii bay isu jeclaadeen. ijtamacaa calayhi, jaceylkaas allay ku kulmeen. wa tafaraqaa calayhi, jaceylkaas allayna ku kala tageen. dan kale iyo maslaxo kale ka dhexaysa ma jirto. allah dartiis ilaahay naga dhigo kuwa allah dartiisa isku jeclaada. kan kale warajulun waa ninoo dacat way u yeedhay imra'atun haween, daatu mansabin darajo u saaxiiba. mansabka waxaa laga wadaa qabiilkay ka dhalatay baa laga wadaa. waa gabar dad wanaagsan oo dadkii gabdhahooda la isku dilay bay ka dhalatay. wa jamaalin, haddana qurux bay u saaxiib tahay. intaas gabar labadaas qaybood isku darsatay way adag tahay in la helo. haddaad hesho marka gabar qurux badan oo haddana dad wanaagsan ka dhalatay, haddana firi ah, xumaan kugu yeerayso, boqolkii geela laga bixin jiray aana jirin, firii iyo jaanis kuu sheegtay oo kuu ballan qaaday, kadibna aad tiri faqaala inii akhaafu allah, ilaahay baan ka cabsanaya, jannaad ku gelaysa. kan kale warajulun waa nin tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin sadaqo fa akhfaaha qariyey. waay loo yidhi daatu mansabin wa jamaalin, waa waxyaabaha in gabadhan xumaan aad ku samaysa soo jiidan karay ka mid tahay. mid fool xun oo qaab daran oo qurux daran oo sisi ah hadday ahaan lahayd, waxaa laga yaabaa inuu qofka ka wiswiso oo hadda ilaahay dartiisa uusan oga tagin oo foolxumadeeda oga tago. tani waxaa lagu yidhi daatu mansabin wa jamaalin, waa gabar qabiil khatara ka dhalatay, haddana aada u quruxsan. marka waxay keensatay oo ay leedahay asbaabo kasta oo zinada soo jiidanayay ayay leedahay. faqaala markaasuu yidhi inii akhaafu allah, ilahay baan ka cabsanaya. warajulu nin weeyo tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin sadaqo fa akhfaaha, gabarna waa lamid, waa qof baa laga wadaa, ninka waa iska halqabsi. fa akhfaaha, sadaqadii buu qariyey
حتى لا تعلم جيرن أغانين شماله قعنتي سبدحدا ما تنفق وحي بحنيسو يمينه مديكتيس وحي قعنتي سمديكتا بحنيسو يينا أغانين بدحديسو ماشي حلقة قادنا يا صدقنا مركا الله بحيس مديكتا كبح قعنت مديكتا واستعمال بدحدا هو استعماله كدبنا إله سبحانه وتعالى درتي سأبحي هلو أركي هلو بقلي هبل ودقسي يينو كجلين حتى لا تعلم شماله جيرن أغانين بدحديسو ما تنفق يمينه وحي بديكتي سبحنيس كانوا قدام بي ورجل نموي هوين ولمت ذكر الله إلهي حسين خاليا استقو كلقي أبو إلهي حسين ففاضت عيناه لبدي سندوض الميسي شاء الله وأين هي ساسي أهان جيرين صحابة السلف كي نبي عليه الصلاة والسلام هبين إذل بهلا يدوكوع علينا هبين إذل إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم آيات سورة مائدة آخر كاري أبيتك قدام بي يهبين إذل كوع علينا إن تعذبهم فإنهم عبادك أمنا عائشة رضي الله عنها إذن هبين إذل بوحي كوع علينا يسي أي دافوا يسي أي لا المين يسي أواقو قبريي ووقانا عذاب السموم آيات ووقانا عذاب السموم ووقانا عذاب السموم ماشي لا دافواز في سورة والضور آيات سيدنا كل علينيس إذن إن قفك عاودا ومرقود سوى كليجيسا وحكا كينا محيطة هاي إلهي درتي سو بخاري مسلم بحديث أذكر راعي الحديث الرابع عشر حديث كافر طبنات عن عمران بن حسين وحلقوري رضي الله عنه عن النبي وكوري صلى الله عليه وسلم قال النبي يري خيركم كو إذا كو خير بدن قرني قيدا وي ثم الذين كويبا كحقو يلونهم كواس كحقي ثم الذين يلونهم كواس كحقي سدح قرني باجرو لرا القرون المفضلة سدح لقرني وفضل بدن الدونك وقرن الصحابة وقرن النبي قلنا قرن بقول سنة لقوله وقرن النبي الصحابة سيئنا ولايان الدونك قرن قاسا وفضل بدن قرن اللبان وبقول كحقو قرن التابعين باليرا لا قرن التابعين تنولايان ويه قرن كلنا وقرن تابع التابعين وقرن السدحات سدح ذاس بقول السنة وسدح ذا بقول السنة وخير كبدنات الدون كويه حديث كان عن الوش قال الله صعب نبي وحوير خيركم كو إذن كو خير بدن قرني وقرني إذا كو النول وبقول كسنة أنا عن شوقي دحديسة كو النول نبي بقول سنة من نولين سما يعني بقول كسنة أنا عن كل دح النولا دتك النول أو إلهي هو فجوا سجى الصحابة سه قرن جاسا وخير بدن ثم الذين كويبا كحجو يلونهم كواس كحجي وقرن اللباد وقرن التابعين وبقولك سنة كحجي ثم الذين كويبا كحجي يلونهم كواس كسحجي تابعين بين قنيانه وقرن السدحات سدح بقوله سنة مركلا دا فكذب ثم يكونون وحاهانيو بعدهم سدح راس قرن كذب قوم قلا إيمانيو أهانيو يشهدون ويمرخات كعيان وحبي كمرخات كعيان ولا يستشهدون من لمرخات قشنيو نما لمرخات قشنيو في عن مأهن ويخونون وحبي خيانة يانو ولا يؤتمنون الآمن مهيو وينذرون وينذريانو ولا يفون أوفن ميان نذركي ما أوفنيان ويظهر وحاموقنا فيهم لحظة السمان عيل باك موقنا نمك ونمن علوين وفيركوس أو عيلا هلب باجرك وذا كموقنا نبي وحوله قرون تصدح لا غفض بدر أدونك قرون تصبرك لما تضد بإيمانا يو مرخاتبة نقنا يعني مرخاتي ضد الأقبل ما يلينا وموريان وتوجو ونمن إنكارو كل هذي مرخاتي ضد الأقبل ما قفك مرخاتي إسلا أقبل وينو عادل هاي قف عدالة دوا مرخاتي إسلا أقبل ومسلم وإلهي كعب سنة يو لأن مرخاتي وحوال له حكومة يا مركو وإن قال له قد تحدر النبي عليه الصلاة والسلام آد ولو قد دقي مركو الدنبيذ وين كان لا يحكو صدري ألا وقول الزور ألا وقول الزور ألا وشهادة الزور نبي وجق لسنا مركو وصافر استي أدبو العليي اسكا إلالية مرخاتي بنت مرخاتي بنت اسكجرة ورمرخاتي بنت اسكجرة
wuxuuna na baray nabiga calayhi salaatu wasalaam shaygan ka markhaati kacayno sida qoraxda kale shay aan u arkayn inaan ka markhaati kacno marka markhaatida iska ilaali dadka cibaaduraxmaanka ee jannada alla gelayana waxaa ka mid ah waaladiina laa yashhaduun waa kuwa aan xaadirin azuur markhaatida beenta ah waaladiina laa yashhaduuna azuur waa kuwa markhaatida beenta ah aanan xaadirin oon ka markhaati kicin oon ka qayb qaadanin buu ilaahay markhaatida marka beenta aada iyo aad bay noogu badan tahaye ilaahay subxaanahu wa tacaala aan iska ilaalino oon ka digtoonaano aayaddaas haddaad rabto inaad cibaaduraxmaan ku biirto markhaatida beenta iska ilaali waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama maantana waxay noqotay wax caadi ah laba qof baa isku dhacayo markhaati baa loo baahanaya mid baad wadada kasii wadan war ina keen intaad ii wada war markhaati baad ii noqonaysaa ina keen oo maxaa markhaati kaaga noqda hebel baan waxaas isku haysanaay sidaa ii dheh haye ina keen waaba socdaaba war inkaan hel xaggeed u socotaa waxaan weligaa ma aadan arag war uma haysid ninkan inuu ninkan ka gardaray ma taqaanid hadda unbuu wadada ku warkay ina keen xaggeed ii wada may markhaati baad ii noqonaysaa war maxaan markhaati kaaga noqda may hebel baa isku dhacnayo saasuu idhahayo inaan dhulka ku jiidaan raba 5 iyo 6 nin buu soo wataa laaluush baa qaar la siinaya laba gabdhood baa isdagaala mid bay soo wadanaysa abbaayana keen xaggeed ii wadaa heblaayaan rabaa inaan shaqo ka soo qabanno oo markhaati aad iga noqoto oo seen dhahaya sidaa ii dheh haye waaba garab garuumaa la wata war ilaahaynu ka cabsana subxaanahu wa tacaala qofkaan ku wataay jannana ku gelin maayo naar buu kuu wadaa adiguna hadhowda waxba kuu qaban maayo maxaad u raacaysaa war anigu allahay baa ka allah shalay meesha ma aana joogin goobtuu dhibka ka dhacay ma aana joogin markhaati ma noqon karo raalli ah may dhulkaa kusoo jiidayna war adduunka hadda qofkan dhulka ku jiiday aakharo adigan dhulka ku jiidi doonaa ka xaxaabide ilaah laga cabsado markhaatida beenta aad bay noogu badan tahay qofka waxbaa loo soo laqini loo soo meerin sidaas dheh anigaa joogay dhe gabadha way ka gardaran tahay iyadaa ku soo haday dhe iyadaa wadnaha ku dhufatay dhe iyadaa guriga kusoo jeeysay dhe iyadaa basbaas indhaha oga shubtay dhe war haddaad dhahday aakhiro xaggeed geli doontaa is ilaali hooyada iyo aabbaha hadday yihiin oo ay gardaran yihiin ha ka yeelin shaqo kuma lidhi anigu waxaan ma aanan ogeen goobjoog kama aanan ahayn is ilaali ishaada waxaynan arkin way aragtay ha dhihin dhegtaada waxaynan maqlin way maqashay ha dhihin ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala haddaad janno rabto wailaa cadaab baad ku gelaysaa marka markhaatida beenta ah aad bay noogu badan tahay iska ilaali laba qofaa isgafayo 1,000 ruuxaa socota odayaal baa wada bakooro weyn war xaggeed u socotaa hebel baan garab u nahay maxaad garab ugu tihiin hadee waa ree qansaxo waa ree quraco war aakhare muxuu janno ku gelinaya qofkan muxuu kuu qabanaya yuusan naar ku gelinin ilaahaygaada oga baq war anigu arrinkaas war uma haynin khalaas cid kale oo markhaati noqoto u raasada nabigu sala allahu calayh wasalam sidaasuu ahaa nabigu nucmaanun bashiir odaygii bashiir ahbaa wiilkaas xoolo siiyey markuu xoolo siiyey hooyadii baa ku tiri ilaa aad nabiga markhaati ooga yeesho anigu qanci maayo markaasaa wuxuu leeyahay wiilkii nucmaanha waa isoo waday aabbahay nabigu i keenay nabi allow wiilkan xoolaan siiyey hooyadiis waxay tiri nabiga markhaati ha ka noqdo nabiga allow inaad markhaati ka noqotaan rabaa nabigu wuxuu yidhi ilmo kale ma dhashay haa ilmahaada xoolo ma wada siisay maya kan keliyaad ku gooni yeeshay soomaana haa cadaalad darri weeye cadaalad darri aniga markhaati ka noqon maayo idhaaf cadaalad darri weeye markhaati aniga ka noqon maayo ilaahay aynu oga baqna subxaanahu wa tacaala nabigu wuxuu yihi jawri dulmi aniga yaan la markhaati gashanin kuma jiri ishhad calaa kayri cid kale u raaso idan qofka haddii uu khaldan yahay markhaati ha u noqonin haddii uu qofka khaldan yahay markhaati ha u noqonin qisa aan soo xasuustay aan idinkugu daray ninkii la oran jiray cali bn abi aalib radia allaahu canhu ardaahu xilliguu madaxweynaha muslimiinta ahaa yaa waxaa ka dhumay shay asaga uu lahaa cambuur bereed inuu ahaa baan u malaynayahay cambuur bereed uu lahaa ayaa ka dhumay nin yahuudi baa qaatay ninkii yahuudiga oo heestaa la arkay kadibna cali bn abi aalib radia allaahu canhu ardaahu ninkii wuu soo dacweeyey waa madaxweynihii muslimiinta cali
ninkii yahuudiga ahaa maradiisa uu ku arkay ayuu soo dacweeyey qaadigii markaas muslimiinta dee isagu madaxweyne wey qaadina waa joogay oo diinta dad ku xukumo labay kala yihiin qaadiga wax xukumayay oo madaxweynaha muslimiinta qaadigii isaga uu magacaabay qaadigiisa ahaa ayaa la isula yimid ninkii yahuudiga la yiri haye hadalka waxaa iskale cali bin abi aalib radiallahu canhu ardaa isagaa dacwada cali ow hadal baa layidhi waa madaxweynihii muslimiinta oo cali bin abi aalib cali wuxuu yihi go-aan inba halkan dircan anigaa iskale cambuurbereedkan meel hebel buu iga dhumay ninkan baa soo qaatay ninkan inaan bahalka la iga xukumo la isyaan raba ninkii yahuudiga baa la yidhi hadal yahuudiga wuxuu yidhi bahalkan anigaa iskale anigaa soo gatay kitaabkii baallada jaray cali bin abi aalib sida sharciga ah waxaa la yidhi markhaati la imaw cali bin abi aalib radiallahu canhu ardaahu markhaati waa waayey waxaa ilaan markhaati u noqonaya garanaya ilmihiisii wax lamid ay ahaayeen markhaatiga ilmahaadina lama aqbalayo cali bin abi aalib markhaati wuu u waayey go-yiisii uu lahaa iyo cambuurbereedkiisa uu lahaa iyo uu hubay markhaati buu u waayey qaadigii haddii mar markhaati la waayey ninkii yahuudiga loo xukumay markii la xukumay kadib cali bin abi aalib waa iska horguftay yahuudka wixiisi uu qaatay wuu soo noqday oo wuxuu yihi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah meeshii uu ku islaamay ninkii yahuudiga ahaa waxaan la yaabay buu yihi cadaalada muslimiintaan la yaabay madaxweynihii muslimiinta weeye nin isaga uu shaqadii u dhiibay baa xukumahayo hantidiisii oo uu arkahayo aniga la ii xukumay waana ku qancay waana horguftay cadaalada heerkaas gaartay darteedii baan la soo islaamaya waana khaldanaay go-aan ninkaa iska lahay wuxuu yihi hala siiyo bal u fiirso cadaalada iyo markhaatiga cali bin abi aalib markaas waxaan kusoo xasuustay muusan raadinin markhaati been ah muusan jafjafin oo meelaha ma gelin haddii uu ogaaday inuusan markhaati haysanin alaabtiisii oo uu hubay inuu isaga leeyu fasaxay inuu yahuudkii qaato hala siiyo yidhi khalaas ilahay aanu ka baqno subxaanahu wa tacaala markhaatida beenta ah way nagu badan tahay hala ilaalay waxyaabaha shacabka dudumiyeyna kamid tahay waxyaabaha shacabka dumiy laba ruuxa isdagaalayso 1 ruux baa socoto war xageed ka imaateen idinku annaga arkayn isagaa gardarna reebel waxuu kuu tarmaysa aakhara yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli mriin minhum yowmaidin shanu yuqniih qaala nabigu wuxuu yihi khayrukum kan idinkugu khayr badan qarni waa qarnigaan aniga noolahay waa 100 sane xilligii nabigu uu joogay nabigu 63 sano ku dhintay sooma muddadaasi iyo qarnigaas nabigu uu dhex noolaa 100 sano laga wada ee nabiga 100 sano jiray ha u qaadan thumma alladheena yalunhum qarnigaas qarniga ku xiga 100 sano ku xiga waa qarnu taabiciin ayaa ugu khayr badan thumma alladheena yalunhum qarnigaas qarniga ku sixiga taabiciina ugu khayr badan thumma yakunuuna waxa ahaanayo bacdahum quruntaas mufadalada kadib qowm qala imaanayo oo ahaanayo yashhaduuna way markhaati kacayaan walaa yustashhaduuna markhaatigoodina la aqbali maayo la markhaati gashan maayo walaa yustashhaduuna laba macnay ximbaarsan tahay iyagoon loo yeerin oon kaalay markhaati noqda la dhihin bay markhaati iska noqonayaan yaa u dirsaday been bay ka markhaati kacayaan ama walaa yustashhaduuna waxaa weye markhaatigooda la aqbali maayo waa dad faasiqiin oo tuugo inkaaru ku dhacday wayakhuunuuna inay tuuga yihiin waaba kanoo xadiiska kuu fasiro wayakhuunuuna way khiyaanayaan walaa yu'tamanuuna lama aaminay niman khaa'imiin ah oo farahooda kala xadaya wey markaasuu le markhaati baan ah yaaba markhaati gashana waa khaa'in oon la aaminaynin wayanduruuna way nadrahayaan walaa yafuuna nadarkiina oofin mayaan mu'miniintii ahlu janna waxaan ku ogeynay baariyaalka yuufuuna binnadri ballanta inay oofiyaan aan ku ogeyna kuwan ballanta ma oofinayaan waxaasaan samaynaya kanaan yeelaya waxaasaan ku siinaya wixiina fulin maayo wayadharu fiihi musiman cayil baa ka muuqanayo niman cayilan wey cayilkani waxaa laga wadaa tuuganimadii xoolihii ay dhaceen ay xadeen ayay ku cayileen baa laga wadaa nabigana wuxuu leeyahay hilib kasta oo xaaraan ka dhashay fannaaru awlaa bihi naar baa ku habboon oo uu gelaya nimanka marka waa niman cayilan oo xoolihii dadka say u cunayeen ay u dhacayeen ay wax isu dabamarinayeen kontraktiyo been ay u qaadanayeen bay cayileen cayilkani hadda cayil ahaan looma haydaartaynaye cayil xaaraan lagu cayilay weeye cayilkaas xaaraan lagu cayilay baa lagu yaqaanaa nimankani xaaraan bay coloosha ka buuxsadeen naar baa sugayso
dhimashadoodii bay naar yacni intay ka dhintaan baa naar ka xigta ha u fahmin nin kastoo cayilanba waa khalday ha u fahmin leanna cayilku waa wax ilaahay qofka uu ku abuuray faa-iidana keeni maayo dhibna keeni maayo waa nooc iyo qaab ilaahay uu ku abuuray ee cayilkan hadda la caayahayo nimankan cayil baa lagu garanaya laleeyahay waxaa weeye xaaraan ay cuneen bay ku cayileen baa laga wadaa iska ilaali marka khayrukum waxaa idinkugu khayr badan qarni uma aladiina kuwii baa ku xigo yaluunahum kuwaas ku xigay uma aladiina kuwii baa ku xigo yaluunahum kuwaas ku xigay uma yakuunuuna bacdahum waxa gadaashooda ahaan doono qowmun qolo yashhaduuna markacayo walaa yustashhaduuna markhaatigood in aan la aqbalaynin wayakuunuuna way khiyaanayaan walaa yu'tamanuuna lama aaminayo waa tuuga farooda kala xaday wayanduruuna way nadrayaan walaa yafuuna oofin mayaan ballanti wayadharu waxaa ka muuqanayo fiihim dhexdooda asimanu cayil baa ka muuqanayo bukhaari muslim baa wariyey darsigeeni lixaadna halkaa inoo jooga hada wabilahi towfiiq wajazaakum allahu khayra wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh